madaxweynaha cusub ee maamulka heer shabeelle ayaa dikreeto ku magacaabay gudoomiyaha gobolka hiiraan isagoona u magacaabay cali jayte cismaan waramuurta ku saabsan waxa magaalada jawhar inooga soo diray wariyaheena cabdishakuur shaasha maxamed cabdi waare oo dhowaan baarlamaanka dowlad goboleedka heer shabeelle ay u doorteen inuu noqdo madaxweynaha dowlad goboleedka heer shabeelle ayaa gobolka hiiraan waxa uu magacaabay gudoomiye cusub waxaana xilka uu ka qaaday gudoomiyihii hore gudoomiyaha cusub ee digreetadiisii ugu horreysay uu ku magacaabay madaxweyne maxamed cabdi waare ayaa noqonaya cali jayte cismaan oo 26-kii bishii oktoobar sannadii 2016 uu sidoo kale wareegtadiisii ugu horreysay ku magacaabay cali cabdullaahi cosoble madaxweynihii xilka ay ka qaadeen baarlamaanka dowlad goboleedka heer shabeelle waxaana digreetadan uu madaxweynaha dowlad goboleedka heer shabeelle maxamed cabdi waare uu ku magacaabay cali jayte cismaan inuu noqdo gudoomiyaha gobolka hiiraan ay u ekaanaysa in madaxweyne maxamed cabdi waare uu baal maray ballanqaadkiisii ku aadanaa in uu la imaanayo isbeddel iyadoo tani ay tusaalaysiinayso in maxamed cabdi waare madaxweynaha xilligan talada heer shabeelle haya uu raacay waddadii madaxweynihii isaga ka horreeyay cali cabdullaahi cosoble waxaana moodaa madaxweynaha xilligan talada heer shabeelle haya maxamed cabdi waare inuu siyaasadda kaga dayanayo cali cabdullaahi cosoble oo ah madaxweynihii isaga ka horreeyay cali cabdullaahi cosoble ayaa markii baarlamaanka dowlad goboleedka heer shabeelle ay xilka u doorteen islamarkaasina lagu hordhaariyay baarlamaanka maalmo un kadib 26-kii bishii oktoobar 2016 waxa uu gudoomiye cusub u magacaabay gobolka hiiraan isaga oo ku magacaabay digreetadiisii ugu horreysay waxaana maxamed cabdi waare oo ah madaxweynaha xilligan talada heer shabeelle haya 19-ka bishan sebtembar sannada 2017 oo uu digreetadiisii ugu horreysay ku magacaabay cali jayte cismaan oo noqonaya gudoomiyaha gobolka hiiraan ujeeddo magacaabidda gudoomiyaha kumeelgaarka ee gobolka hiiraan madaxweynaha dowlad goboleedka heer shabeelle mudane cali cabdullaahi cosoble kadib markuu dhagaystay tala soo jeedinta odayaasha iyo waxgaradka gobolka hiiraan ee dowlad goboleedka heer shabeelle kadib markuu garwaaqsaday baahida degdega ah ee in wax laga qabto arrimaha amniga iyo nabadgelyada gobolka hiiraan ee heer shabeelle isaga oo fulinaya waajibaadka dastuuriga ah ee dusha ka saaran waxa uu magacaabay mudane cali jayte oo noqonaya gudoomiyaha kumeelgaarka ee maamulka gobolka hiiraan ee dowlad goboleedka heer shabeelle maamulka cusub heer shabeelle inuu horey u socdo wuxuu u baahan yahay maamul firfircoon isla markaana wax ka qaban kara xaaladaha amniga taasuna waxay sababtay in aan magacaabo gudoomiye kumeel gaar ah una magacaabo xilkaa mudane ex xildhibaan cali jayte cismaan madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka heer shabeelle maxamed cabdi waare ayaa haddii uu sii haysto siyaasadda cali cabdullaahi cosoble madaxweynihii isaga ka horreeyay waxa ay rajadu noqon doontaa inuu ku dhawaaqo degmooyin cusub oo hor leh kuwaas uga dhawaaqi doono gobollada hiiraan iyo shabeellaha dhexe waxaana digreetadan maxamed cabdi waare uu ku dhawaaqay ay ka hor imaanaysaa ballanqaadkii uu baarlamaanka dowlad goboleedka heer shabeelle ka hor jeediyey maxamed cabdi waare kaasi oo ku aadanaa inuu dhammaystiri doono 19 xubnood oo ka maqan baarlamaanka dowlad goboleedka heer shabeelle shaqadiisa ugu horreysana ay noqon doonto dhammaystirka baarlamaankaas shaqada ugu horreysa oo noo taal waa inaan baarlamaanka dhammaystirno waxaad ogsoon tihiin ood xudagaal u tihiin baarlamaanku waa qabyo sida lagu dhammaystiraane waa sida haddoon wada joogno naga soo baxda sababta waxa waaye wakhtigii baarlamaanka la dhisaayey iyo sababta qabyada keentay xudagaalaad u tihiin waa iyadoon wakhti loo hayn sidaa daraaddeed talada dhammaystirka baarlamaanka waxay gacanta ugu jirtaa baarlamaanka cabdishakuur shaasha rtn jawhar